gudoomiyaha xisbiga waddani ee gobolka saaxil axmed cali faxle oo maanta si gaar ugu warramayay telefishinka saab ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka gobolka saaxil oo uu ku bogaadiyey sidii nabadgelyada lahayd ay uga qayb qaateen doorashadii isku sidkanayd ee dhacday 23 mey sidoo kale waxa uu hambaliyey shacabka reer hargeysa ee doortay labada xildhibaan ee barkhad jaamac batuun iyo cabdikariin axmed mooge marka hore ilaahay baan u mahadnaqayaa marka xigta waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka saaxil oo si qiibale oo gobonimole ku codaysay doorashadii isku sidkanayd ee aynu galay 23 bishii May oo ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyay aan marka xiga waxaan hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka saaxil waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami ah arrinka uga shaqeeyay waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa dhammaan jamhuuriyadda Somaliland oo gashay doorasho isku sidkan oo qof iyo cod ah oo aan hore uga dhicin Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Afrika aan midna ka dhicin oo aynu ku guuleysanayno ku soo codaynay si nabadgelyo ah waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan hambalyada ugu dambeysa u direya dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo doortay mayorkoodii waxay direen oo ay ku doorteen qabyaalad la'aan waxay ku doorteen waxay direen message dadkii qabyaalada loo qaybiyay ee la kala qoqobay waxa ay jabiyeen deyrkii qabyaalada waxaan leeyahay gobolada kale dhaha ku daydaan waxaan hambalyo u direya bulshada Soomaaliland ee dooratay iyaduna barkhadda cabtoon oo iyaguna diray message bila qabyaalada waxay bixiyeen jawaab cad waxay bixiyeen arrin qabyaalad la'aan waxaan leeyahay gobolada Soomaaliland ha ku dayda waxaan leeyahay bulshada reer Hargeysa waxay dooratay mayorkoodi albaab kasto oo kala oo la garaaca waa kalaashay mayorkii Hargeysa iyaga doortay message bay direen inta ka codaysay iyo inta Cabdikariin Xamuud Axmed Mooga u codaysay ayaa isku dhawaaday waxaan leeyahay bulshadaasi waxay dirtay message qaaliya oo maayirkoodii bay doorteen caasimadooda wax ka qaban lahaa barkhadna qabyaalad la'aan bay ugu codeeyeen oo iyadana waan hambalyeynayaa waxay direen message Cabdirisaaq Buuni afayeenka xisbiga kulmiyana barkhad umu jawaabinay bulshada Soomaaliland baa u jawaabtay jawaab cad baa la siiyay hadii uu dambi leeyahay waxaan leeyahay walaalayaal waan idiin hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga waddani ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ka keenay cod aqlabiyadana waxaan leeyahay hambalyo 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 Cabdirasaaq Qaasin telefishinka saab magaalada Barbara qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber